بسم الله الرحمن الرحيم. هلكم حق السلام يا دمان مدى مسلمين تملك السيتشوغان قارة هار هير سومالي لان دل يدبت ملك السيتشوغان وحاند الله سلام سرع أبند السلام يا أبند جعل I love you وحان هاي موادنا هير سومالي لان شوقتنا مقالة هر جيسور هر قارة هار هير جيسا ليلة هذا مقاعي وحلا يفوسيس فحمد هلكم حق تريه ما صير ليلة هذا ويدي محاكا قبيل مدى رنهاتي وحان لايا بيقو نقطي دادكا انتي مقدوشة تغان رير سومال لا شيغان ايا امد نما يوحانا نانو قراني نمبا او ايا وحانا نامسين اي دادكاسي انا انا هاي سومال لا دالت اي هين دادكي فقرش دوكا قطاقتي سومال لان دادكا وحويان دادكو مركي دوكا كالتشوغان هدي جبوت جوغان هدي توبيا جوغان هدي كينيا جوغان هدي سومالا جوغان وحمد نمو اويا ماركيسيد سبب تبا ايجايا بساي دادكو مركي مقدشة تغان كيغا اويسا كيغا قيرايسيسا مركا وحان لاي حاي اويا دي محاكا قبايا المدى قروح دا دا روح نعب قاران كاقي عاسي قاني نمانا كل الربين laysku ma qorqore qalbigayaanu ka xadin qiimo waxaad ku leedahay qarankaaga weeyaan qeyrka ha tuugsanin qosuliyaan lagu qirin qocondhiya ka dheerow qolalka masku galay adduunyadu qasaariyo qalooc kama baxayse qushi hadalka ha u odhan hanaqaadka ruux gabay qudha aadmigana gaday hanaqaadka ruux gabay qudha aadmigana gaday qalinkayaana kuu qaban qasabeena kuu dhigin mas-uul qaadiyaa tahay qof la qaayibaa tahay xilka noo qabtaa tahay qarankiisi ruux qubay qosolyaana kugu dagin qodaxyaana kuu dhigin midnimoy maxaa tahay muqdishoy maxaa tahay mas-uul iyo malaha madax reer muqdishoy dadka madaxda isku sheegaya waxaan leeyahay madaxna ma tihiin qasaara tihiin dadkan dad sheegaya doortay oo taandho lagu doortay ba tihiin anagu mashquulina Soomaali weyn intaad ka hadlaysaan iyo Soomaaliland iyo danaheeda iyo dekedaheeda aad ku mashquulaysaan Muqdisho markaad mideysaan nabad ka dhigtaantiisa ba dareyal aad u kala ku daree ayaad ka hadli kartaan wax kalena oo idinka maqan waxa weeyaan idinkiiba guriga degan tihiin guriga ku xiga ololaya waxaad ka qaban kartaan Soomaaliland iyo hawlaheeda idinma quseeyaan Soomaaliland iyada horumartay iyada wax wada qabsatay idin meel wax ka baylihi ma jiraan Soomaaliland dhalinyaro waayeel shacab iyo dowlad gacmaha is haysataa waddankeedii horumarsay wax ka baylaha Soomaaliland ma jirto waxaan leenahay sidii Soomaaliland horumartay intaad ku dayan lahaydeen horumarka iyo nabadda kaga dayan lahaydeen ayaad ku mashquulsheen oo aad ka xuntihiin horumarkeeda iyo barwaaqadeeda waxaan leeyahay hanagu mashquulina aad baan idin salaamayaa reer Soomaaliland waan idin jecelahay calankeeda iyo ciideeda ayaa ku faamaa ku faanaa kaasaan ku seexdaa ku soo toosaa kama daalo inaa ku labisto cadowgiisu ha jabo.